بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكزود وادا ورك سومالي كيبول ويدن كاقين مانا يستوديا همقال لدى نيروبي وحانا ودياران اقو عبد الله احمد علي ودبادات كود داود دون تان كودو قدور كرونا وحا كاميدا ففاينا ديرادا يوحا يكسو بحيان دقال خسارة جيستي وكدعي ديگان كا دارو نعمة يقبل كا شبه لها دحي dowladda Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inay ku guuleysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Hirshabeelle oo lagu kala aragtay duwan yahay iyadoo jahawareer siyaasadeed uu hareeyay maamulkaasi qodobadaasi iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa goor dhowrka ku daawan doontaan oo diyaar garoobay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Qabanqaabada banaanbax ballaaran iyo munaasabado waaweyn oo loogu diyaar garoobayo 10 Luulyo ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha Maxamed Sheikh Cabdi. magaalada muqdisho waxa maanta si weyn loogu dareemayaa qabqabada munaasabada maalinta xurriyadda ee 10 luulyo waxa la qorsheeyay in la qabto munaasabada dhowr ah oo lagu weyneynayo 63 gooradii ka soo wareegtay gobnimada gobolada koonfureed iyo midowga waqooyi iyo koonfur dhacdadan taariikhiga ah ayaa ku asteysan 10 luulyo sanadkii 1906 xilliga oo ay Soomaalida iska tuureen heeriyadii gumeysiga talyaaniga munaasabad calan saar ah ayaa caawa la qabanayaa taas oo ay ka qayb galayaan madaxda sare ee dalka munaasabadaas ayaa la filayaa in madaxda ay kula hadlaan shacabka iyada oo dib loo xasuusanayo 10 luulyo iyo xornimadii maalinta la gaaray 1906 sidoo kale waxaa socda qabanqaabada banaanbax ballaaran oo ay shacabka ka qayb galayaan ka oo la filayo in sabtida uu ka dhaco garoonka ciyaaraha ee stadio Muqdisho degmooyinka Muqdisho ayaa laga dareemayaa abaabulka barnaamijkaasi oo si weyn ay ugu shaqeynayaan maamulada degmooyinka Muqdisho ayaa si weyn looga maamusay todobaadka xurriyadda iyadoo munaasabadii 26ka Juun la qabtay taas oo ku dhacday jawi degan waxaana saacadaha soo aadan bilaabanaya munaasabada 10 Luulyo Maxamed Sheikh Cabdi Somali Cable TV magaalada Muqdisho faafayna dheerada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Daaru Nicma ee gobolka Shabeelaha Dhexe warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Sheikh Cabdi saacadii hore maanta waxaa lagu soo warramayay in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Daaru Nicma ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeelaha Dhexe dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday deegaankaasi weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo iyadoo kadib u dhacay dagaal toosa u dhixiyay ciidanka dawladda ee ku sugan aagga la weeraray iyo kooxda Al-Shabaab dadka deegaanka ayaa ku soo warramay in muddo saacadaha ay maqlayeen rasaas mararka qaarna ay xoogaysanaysay rasaasta ka dhacaysa goobta khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi inkastoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalkaasi waxyeelo ayaa soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay waxaa sidoo kale suuragal ah inay jiraan khasaaro soo gaaray dadka rayidka ah taliska ciidanka xoogga dalka weli faahfaahin kama haysan bixin dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi dowladda Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inay ku guuleysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho warkan faahfaahintiisa waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleeman Raage amniga Muqdisho ayaa soo hagaagay tan iyo balihii ugu dambeeyay waxaana ciidamada kala duwan ee howlgalka ku jira iyo talisadooda imika lagu amaanayaa sugidda amniga Muqdisho oo todobaadkan marti gelisay munaasabada dhowr ah maalmaha xurriyadda iyo maalmaha ciidda wasiirka dowlihii wasaaradda amniga ee dowladdii hore Farxaan Cali Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu bogaadiyay tallaabooyinka amni ee loo qaaday dhanka caasimadda isagoo sheegay in isbeddel amni caasimadda uu ka muuqdo
أمنيجا إن وحلا إن شغل لقى قبتنا وحوب باهنت هاي إن عيدا لهلا تببرن أو تيالة أو قلبايسن أو أخلاق له أو ديسبلين لين لهلا وحمد الدولة الفدرال كائن تان كور قبو عيدا ماذا مقالة مقدشو وقت هذا عندما سجى أمنيجا إن دتكو أي كدير صدين أو دتكي محام كور هذا لوسمي محام كور هذا وحلا لوسمي حل تلية oo ciidamada kala duwan oo amniga sugaya ay ka war qaataan runtii waxaad moodaa ciidanka waa la badiyay tiradooda waa la badiyay magaalada daafaheeda iyo meelahay dibku ka taagnaa jiray oo dhan ee runaantii waxa way waa la kofar gareeyay waa la daboolay ciidan badan ayaa roondeynaya ciidanku ciidankii runtii aan arki jirnay waa ka akhlaaq fiican yihiin oo dadkii ayaa soo sheegay waxay ku leeyihiin dadkii ee maxaan ku jiraa waxay hanteen qalbigii iyo maskaxdi shacabka ayay hanteen dadkii waxay u arkeen ayagu difaacayaan dadkii shacabkiina difaacayaan ay u arkeen ciidamada dadkii tix gelinaya oo ixtiraamaya ayaa jooga oo runtii adabtooda iyo akhlaaqooda ay ka muuqato ee runtii ciidama caawinaya haday u baahdaan dadku caawimaad caawinaya ayay noqdeen marka runtii waxaad moodaa sida hadda xamar ee amnigiisu u yahay inuu boqolkiiba boqol uu ka soo hagaagayo marka laga soo tago waxyaabaha yararka oo sheegaysa oo dhacay oo kale oo la soo qabtay dadkii ka dambeeyay dhinaca kale farxaan cali axmed waxuu ka jawaabay su'aasha ku gadaaman weerarada shabaabku wali ay geysanayaan oo ugu dambeeyay weerarkii xeebta lido aad ayaa loo dabagalay run ahaantii meelihii ay ka soo abaabuleen waa la ogaaday maxaan ku yiraahdaa laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa caasimadu waa magaalo weyn waaye dhowr milyan oo qofaa ku nool waxaa jira dad soomaaliyeed oo runtii aana dhahayna way taageersan yihiin shabaabka laakiin aan soo sheegaynin marka waxaa loo baahan yahay dadka soomaaliyeed oo shacabka ahi inay maxaan ku dhiiradaan oo ay soo sheegaan cadowga meesha uu wax ku diyaarinayo meesha uu soo maraayo inay ku soo wargeliyaan ciidamada ammaanka ayaa loo baahan yahay amniga haddaan laga wada qayb qaadanin oo shacab ahaan iyo dowladda iyo aysan ka wada qayb qaadanin amniga si loo sugaahi waa adkaanaysaa wax badan waxay ku xiran yihiin wax badan ay u suurto galeen amniga in la sugo markii la ogaaday shacabku ay soo sheegayaan dadkii wax dhibaateynayay inay dowladdii usoo gudbinayaan oo maxaan ku yiraa kadibna lala falgalay waxaa jirta kuwaas qaraxyadaas aa sheegaysa maahane qaraxyo badanoo la qabtaa jirta qaraxyo badanoo laga hortagaa jirta runtii waxaad moodaa in dadaalku uu saa'id yahay laakiin haddana loo baahan yahay dowladdu inay dadaalkeeda labanlaabto oo xuraansiga iyo intelligensiga iyo maxaan ku yiraa mukhaabaraadka la xoojiyo si looga helo xog cadowga u maleegaya dhibaatada shacabka soomaaliyeed salaaman xaaji axmed raage somali cable muqdisho khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu kala aragti duwan yahay iyadoona jahawareer siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulkaasi warbixintan waxaa ku eegayo magaalada muqdisho inaga soo diray wariyahayaga saleeban raage khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jaate Cismaan ayaa weli taagan waxaana iminka muuqanaya saameynta khilaafkaasi u yeeshay gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baradweyne dhowaan waxaa hoggaamiyey maamul cusub kaga dhawaaqay Cali Jaate Cismaan guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday khilaafka dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan ka taagan gobolka Hiiraan ayaa cirka isku shareeray kadib markii Cali Jaate xilka laga qaaday waxa uu ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub waxaa sidoo kale uu shaaciyey in isaga hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka la doortay muxuu yahay xalka gobolka Hiiraan iyo xalka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaabka gobolka iyo hoggaanka Hirshabeelle ku wada shaqeyn karaan maxaa saxal u ah khilaafkan iminka taagan ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jaate su'aalahaas waxaa lagu gurfeeyey barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee telefishinka Somali Cable kaas oo diiradda lagu saaray xiisadda ka dhalatay xilka qaadista Cali Jaate iyo waxa xalka uu yahay waxaa barnaamijka ka qayb galay oo aragtidooda xalka soo bandhigay xildhibaano degan doorasho ee tahay gobolka Hiiraan xildhibaan Dahir Amin Jeesu iyo xildhibaan Cabdimaalik iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax xalku wuxuu ku jiraa in horta ummadda dowladnimada loo dhaafo oo saldhigga booliisku u shaqeeyo oo guddoomiye sharci ku yimaada meesha uu joogo oo nidaamkaas u noo socdo oo aan uga guurno nidaamka jamhuuriyadda soomaaliya ee hadda tilmaamayso leh waa la isdoornayaa xalka waxaa lagu heli karaa hadday su'aalaha xildhibaanka weydiiyey aana diidi wixii gaadaan soo cishta ka warnaa anugu ilaa nin Hiiraan ku dhashaan ayaa muuqata oo Hiiraan ahaa ayaa muuqata yaa waana samayn karaa waxaan ku sheegaa basiid waa cali Jaate tahay qofba sidoo si yaa mid ka daran samayn karaa
ما حالا كجرا حال كوما جرا صار حال وا وحال رادينا حال كوا كجرا ومد رير رانو لسو كيرو رير شبيرو لسو كيرو دات اي دورتان قيمة اي سميستان العكتو دا عن شورتو دنتي لبحان وضادا دستان سيدي دات رزول زالة ما نحسو عن كما قال الله سيد بن آدم سيدي بن آدم كما قال الله لي دات با قود ريلا كور سيدي بن آدم كما نوري سيدي دوغاك تاو نوري مرتا دوغاك تاو دات كي يلو عرين دات كان افتين كالسي هاد فيري هل دور ليلة ماشا كشدا إن لكوريوم بانو ولا يرب بانو قرحم بانو لكيانو يو بانتا لكن من تيل الدنيا أيها زيرا لغا بلاوة ما سنتا حالك وحوكو جرى أورتا مركو غوريسا مدحوينك وحيقانكي هير شبهالة يحلي باناضي يقدوميه لصوت دورتي يقدوميه باي باي مع سلام الله لهاي حقا يوض جوغا وضيال في عن وغيار انا واجه قدوميه لصوت مقعابي يكي حلك كدقاي مدحوينه مدحوينك وحيقانكي يحلي بانا بضانا جوغا ميس إن شاء الله وحان رجينا يا إنا حل في عن أي كينان ماذا أن ربا لكن إنا أن كأففت حلوا نضى صاحبي ذي عبد المالك وكمديا يي سي قص ها حصل يانا مسؤوليته موجيانا حلق وحو كجرا هير شبيل إلا مالك إلا صور دي إلا ما أنت دباتا كتاقنات حالا ذي صور مرتي وحو البواء وقنهي ما أنتنا أمد صوماليات حلقي إفتين وصور بحي أو أح إن فيستو هاد اللي آدو oo dagaalkan koonfur galbeed la geeyo oo Jubaland la geeyo oo qawaarijta dalkan laga sifeeyo dagaalkii ahay ayay rataa inay fashiliso anaguna waa ka diidnay sababtoo ah waxa waa waajib nasaaran waa Abdullahi Sufro waa walaalkay waa nin shakhsi aan jeclahay anu shakhsiyad kuma mashquulo Abdullahi Sufro iyo dabageed iyo rakam hadlaayo waxa waa anagu waxaan nahay anna meso anagu kuma mashquulo shakhsiyad maamul shaqeyn waaye oo rabo dagaal inuu fashiliyo ayaa anaga diidnay inuu dagaalkaas fashiliyo maamulkaas maamulkaas wala iska imaana wala iska wareysan doona ma kaas oo kan joor ka dalay ma ay magacaabis laga laabto oo cali jeeyay dib u shaqeeyay cali jeeyay magacaabis laga laabto maba sugeyna anaga hadda ma qofka rartid magacaabo meeshaas shaqa ka socoto dagaal aan ka socdo dagaalkiina sidiisii u soconaya dagaalka soo Cabdullaahi Sufro hadii la magacaabo socon karo dagaalkan waxa waa dagaal ay bel ay ku jirto beeshaas ii kaade dagaalkan wuxuu ahaa dagaal socdo oo sida la dhahanay qabiyo ninkeeda dhameystiro xali jeeyta dagaalkan dhameystirayo waa maadsatiin salaam alayka xaji amdraagi somali cable muqdisho